maqbali doonta beesha habar jeclo baaqa nabadgelyo ee garaadada bariga sool ergooyinka iska soo daba dhacaya ee ay soo direen se maxay kala kulmeen qorshahoodii ahaa kala qaybinta shacabka Soomaaliland ayaa caqabado badan hortaagan yihiin waqtigan haadirka waxana ay ku dadaalayaan siyaasadoodan fashilka qarka u saaran yihiin inay dib ugu soo laabato mid mid dhalaysa iyaga oo nafiya maalba u huraaya sidii ay u baajin lahaayeen colaad dhexmarta iyaga iyo deegaanka ay ood wadaagtay yihiin iyaga oo daandaasiga iyo duulaanka ku horeeyay maxay tahay danta weyn ee ugu jirta in aan deegaankan wax colaadi dhexmarin xulfada bariga sool sidii ayuu si ugu suurto gali karaa damacooda dalbalaarsiga ah iyo maamulka ay ka doonayaan bariga Soomaaliland inay ka sameystaan warbixinteenan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay maalintii shalay ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay go'aan colaadeed Sultan Saciid Sultan Yuusuf oo ka soo jeeda bariga Burco intaasi waxa ka horeeyay daandaasi iyo duulaan qaawan oo lagu gubay magaalada Buuqdarkeyn kadibna ay laba maalmood ka socdeen iska horimaadyo iyo horaad horli deegaanka bariga Burco ayaana gurmadyo kala duwan iyo abaabul ka waday bariga Soomaaliland kaasi oo ay isugu diyaarinayaan diril aan dhammaad lahayn oo ay iskaga dhicinayaan huwanta magaalada Laascaanood iyadoo oo salka ku haysa maamul goboleedka ay 10 sanadood ay ugu dambeysay halkani ka doonayeen iyo deegaamada oo ay ku baraarugeen in aanay iyagu lahayn tanina waxa ay horseeday wax kastaba ha ku qaadatee in ay la yimaadaan laba gobol iyo wixii ka badan si ay Soomaaliya uga heli karaan maamul goboleedka madax bannaan Soomaaliland rajadaasi oo aan suurtagal ahayn xulufada bariga sool ayay waqtigan xaadirka ah dabada ka riixayeen waana tan keentay inay kala saaraan Soomaaliland iyo sida oo kale beesha bariga Burco digta sida oo kalena beesha Garxijis gaar ula macaamilaan iyaga oo beesha Samaroona si gaar ah ula macaamilay siyaasadooda tan kala qaybinta shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ku qotontaa sidii ay ujeedadeeda u gaari lahaayeen hase yeeshee ma aha inay jecel yihiin deegaamada qaarna aanay jeclayn qorshahaasi oo ay in badan ku soo caanamaaleen ayaa waqtigan xaadirka ah caqabado badani hortaagan yihiin waxana uu qarka u saaran yahay fashil kadib duulaamada ay kala bixiyeen deegaamada Qorinugud iyo Buuqdarkeyn oo beesha habar jeclo ay degan tahay ila wareediyada ayaa sheegaya inaanay garaadadu tala kulahayn duulaamada tan ay qaadayaan huwanta magaalada Laascaanood hase yeeshee uu hogaaminayay sarkaalka huwanta ugu sarreeya ee lagu magacaabo Cabdimadoobe oo garaadada aanay isku sanbanaanayn waqtigan xaadirka ah waana ninka fashiliyay siyaasaddii qarsoonayd ee kala qaybinta ahayd ee garaadada bariga sool ay ku soo nabad iyo caanamaaleen 8 bilood ee ugu dambeysay taasi oo ay kaga guuleysteen ciidanka qalabka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo lumiyay fariisimadii magaalada Laascaanood iyo bariga gobolka sool garaadada ayaa ugu dambeyn iyaga oo siyaasadoodii weli daba socda inay suurto gasho waxa ay ku dhawaaqeen baaq nabadeed iyaga oo carabka ku adkeeyay in laga heshiiyo wixii dhacay xaalmarinteedana ay bixinayaan deegaanka bariga Burcona uu kaftamaayo hase yeeshee nabadgelyada uu wax badan ka yaqaan ergooyin iska soo daba dhacayay oo ay beesha Garxijis qayb ka ahayd ayaa ila wareediyadu sheegayaan inay u soo direen beesha bariga Burco taasi oo ay ku mintidayaan in waqtiga xaadirka ah colaadaha ka jira Soomaaliland barigeeda lasoo gebagabeeyo maadaama oo danta ay leeyihiin soo afgo'ayso haddii ay sii ballaadhaan hase yeeshee beesha bariga Burco ayaa ganafka ku dhufatay arrintaasi sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen guddida habar jeclaane dheg jalaq umaysiin ergooyinkaasi iska soo daba dhacayay ee ay soo dirayeen xulufada bariga sool wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.